وقاعدين معاينه، لكن وحنا عاينا حمسة عبد البر، إن وحوك هنتي حسن شيخ محمود، وحو قلم مره قارد وكتيرة دبدة أمر دوفو، وقاعدين وحبك الشيخ منه نكاس قارد كتيرة أيام وحك الشيخ نبود بود نكاس با أنا يا كفرسك أنا كفرسكو هنا قارد بو قلا حسن شيخ قارد دي سيو قلا وكسو سارينا كسو بح في اللذان لنا سودوالي قيالي لوضو oo maalin kasta aan dhageysanay ka mid ah warqada iyo xirada iyo ilka iyo aakhirka xamse cabdi barramiya nin daarooda ahayn min ogaadeen us ahayn xamse cabdi barraadii la caayo oo wax laga sheego miya ogaadeen oo dhan loo gafin ruwaayada beenta ah iyo dhalanteedka aan iska deyno runta aan sheegno nin walbaba ninkiisu ku abtirsada haddaan nin siyaasadda ku jira aad taabatid beeshiisii oo dhanaa taabata qabiilkiisi oo dhanaa taabata hanoo kala saarsaarin baraha bulshada maalin walba wax xasan ka dhageysanaa wariyaha barnaamijkan waa halis halis waa naar naar meel walbaba geli farahaagana fududee sheer garee garabkayga soo istaag haddaa xilguntada familiyata beeshka cusub soo raac falow soo dhaho liketana u furo youtubeka subscribe dhaho gambaleelka u furo meel walbaba iga soo garab istaag aniga xilguntada haddaan ehel iyo qaraabo leeyahay saaxiibba leeyahay dad leeyahay aan arka waxaygo cirkaas maraya mar walbaba aad iyo aad soo dhawaada xamse cabdi barre waa nin ogaadeen oo afsama ah haddii aan maanta aan wax ka sheego siyaasadda aan ku dhaliilo oo asaga aan garaafeeyo ogaadeen markii daarood laga soo tago ogaadeen uu ku abtirsadaan aan garaafeeyey war runta xaqiiqda markii laisla aada wey xamse cabdi barre kursiga wuxuu ku matalaa daarood haddaad diidid oo aad tiraahda aniga ree hebala ma rabo ogaadeenuu noqonayaa ogaadeen markuu noqdana haddaad xamse cabdi barre aa garaafiy sidoo caydid oo kusoo wada duushid ogaadeenuu dhan aad u gaftay ruwaayadda beenta iyo dhalanteedka nagala taga naga daaya ma dhageysan karne xamse cabdi barre waa nin aqoon leh maadi iyo cilmi wuu ku hadlay habeen dhaweedanaad hadalkiisii la arkay inuu nin maadi iyo cilmi yaqaana yahay inuu nin wax soo bartay yahay inuu nin bisil yahay waa la arkay soomaaliyana nabadu u rabaa waddankana nabadu u rabaa kitaabkii ilaahay uu ku dhaartay oo dalka iyo dadka iyo diinta uu ku dhaartay kama bixi karo kama leexan karo xasan sheekhna nin qaanad u geli kara maaha haddaan idiin sheegaya xasan sheekh maxamuud ilaahay subxaanahu watacaala 15 May ummadda soomaaliyeed usoo diray asna qarankiisa ilaahay wuxuu ugu dira oo yiri ninkan ku qor xamse cabdi barra oo kula shaqayn doona laakiin wax ka imaanayo uu isogeyn markaas iyada ah ilaahayna wuu ku guuleeyey ismaysa qaban hal sanaa kasoo wareegatay iskama hor imaan iskuma dhicin iyagoo lakala qabanaya lama arag iyagoo loo fagaarinaya ma arag dowladihii dowladdan ku horreeyey iyo dowladihii hore oo maaragta ku meel gaaradiiyo markii laga soo baxay dowlad walba laba ra-iisul wasaare 3 ra-iisul wasaare laga bedeli jiray runta iyo xaqiiqda markaan ka wada hadalna weeye xamse cabdi barre waa nin daarood kursiga ku matala haddaad ogolaan weyday oo daaroodnimadii u diiday adigana berri laguma ogolaan doona kusoo dhawow siyaasadda cid kastana way kugu garbinaysaa kusoo dhawow qof kastana cadow oo aad ka dhiganaysaa kusoo dhawow berrina siyaasadda waa ku fashilmi doontaa kusoo dhawow waxay dana kugu jirtaa inaad ogolaatid oo garab istaagtid oo asaga maanta xilka uu hayo maanta ku garab istaagtay dana kugu jirtaa waad yeeli weyda soo maahan waad diidda soo maahan waxaad maanta meel iga qorataa qaabka aa u dhaqmaysa qaab ka daran inay kula dhaqmi doonaan dad isku hurdo ogaadeen la yidhaahdo oo siyaasadda ka jiifay oo nac aa bartay xeqda aa bartay xaasinimo aa bartay siyaasad maaragtay laisku aflagaadeynaya aa bartay mid nuuc walba aa bartay wallahi hurdaday kasoo wada kacayaan oo bilaahi raggan u libisnayn siyaasaddaa soo wada libisanaya oo ogaadeen la yidhaahdo ogaadeenna ilaaha badiyey ciidday la egyihiin waa tiro badan yihiin meel walbana degan yihiin meel walbaana laga helaa laakiin dad meelo kale usii jeeday ahaayeen maanta kabacdina waxaan hubaa ogaadeen inay usoo qalab qaadanayaan siyaasadda soomaaliya sababtoo ah maanta waxay barteen waayo aragnimo weynay qaateen awal waxay islaayeen xil raadsha xilkii markay heleen nin walaalkooda ha ku taagan oo u diidan waxay usoo labisanayaan ninkaas walaalkooda berri ka maalin hadduu yimaado inay sidii ugu istaageen toddobadeed kontankeed ugu istaabaan waxaa jabi doona oo meesha ka bixi doona waxa la yidhaha daarodisim dambaa meeshaas ka bixi doona oo baabi'i doona sababtoo ah waxay ogaadeen fahmayaan daarodisim waxaa la yidhahda inuu nin ku danaysto ayakana aan lagu danayn inay fahmayaan meeshaas waxaa fahmi doona oo laga faa'iidaysan doonaa baawarkii iyo awooddii daarood oo awal markii doorasho jirtay isku meel isugu tegi jirtay ayaa mid walbo meel u carari doonaa lagana faa'iidaysan doonaa qabiilada kalena ay ka faa'iidi doonaan oo nin walbaba ninka kala dooran doonaa
هدي أت هوشة ودد أت كسي ودد واي سي هدو كسعد هدي أت كتوجيشت أو أت راد حمسو سوري ولالو معانو من دارود هاتا كرسي من دارود كومتشا وحد هيل دونتا ود دارود أو مديسن لا ترتن تهوية لا ترتن تدير لا ترتن تدقل يمرفلي كان بين كان أحسن ميسا انتاس انت بقى دان كرتا انت بس كو كان سكرتا هيل دونتا لكن هداد يلو ودد مانتي انا حمسة عبد بري أت قرب استاكتو oo ay reesul wasaaraha maanta oo haysta ay ku garab istaagto haddaad yeel weydo taa hadda ku sheegaa imaanaysa tayda labaad qodobkiiga labaad waxa rabtaa wadanka Soomaaliya inaad u tartanto madaxweynaha u tartanta rabtaa inaad wadanka mustaqbal ka yeelato rabtaa inaad qarash ku bixisaa rabtaa goormeed tartami kartaa waa marka wadanka qawaarij uu la dagaalayo qawaarij wax ka sufaysid waa marka baleenkaaga iyo maskaxdaada iyo hantidaada aad ku beeshid waa markaad lagu arko in aan wadankii qawaarijti cadawgaad ka saarayso lagu arko ayaa madaxweynuhu soo urdi kartaa bari aan maarto meesha rabtay wadanka ka qabsan kartaa laakiin qawaarijti xasan baa xoreenaya oo ku fashilma oo ku baaba aan hawiyi way baabeen qawaarijta aad kaaris pinchiyadii ugu jirtaa in maarti ayartoyda markii ay 19 dheelayso 19 kalena pinchiga u fadhida saaxiibo anigu pinchi inuu igula tartamo in dawladda Soomaaliya ما يلي هذا كرونك إلى سوكل هذا دي لسه قلويد وحقو والله وبالله وتر الله هنا كسة ولا ترتمينا كويل هذا دي ولا ترتنتنا هذا بهدلن وعن مدح كذا استعجاي ولا ترتميسا هذا كرونك لسه قشت لسه قشت وهذا جا قاعد يسوي بقى وأني جا قولي سنسا جا صار قواريشة ودنك كالي الحرة كالي سوكر بستك سياسة ده اسكو هنو يعدو عن ودن كحرين هنو كلا صار يسيس كا كادر من وحول با ضعيف ده اسكدا فقال شاه اسكدا هفقان السودو ولا الكيات وك سودو وينيا انا قحيل قنت ذا مانتو وحيو كو سوداي هذا الصح ورنا وحقيقة وحديث عملا انا ديرو ميل والباب يقلي لايك قري ميل والباب كو شير قري حمسة عبدي بره وانن اقادينا وانن ابسماء هدي اديد وحديد اقادينا ورن صابتو كرسيقا اقادين ويكو فانيا مركي لدورتنا سيقوم برنام بحيان وادو قيد مرايكنك نيروبي إثيوبيا ملك استي أقادين دجنائيين كسمايا وين روح متى ساسين وده دج دجينيان وده دجيسينيان إذا عاد كوده هذا الشيشة أو ميكروفون لنح قادة أيادك هذا هيلين ما هني ما أنت أقادين هدي لو ورايستو وحي كل شيء جيان رئيس الوزراء هو ذي رأي إنه كنت هاجن تاني ما ولا له هذا لا دشك إنه كنت هاجن تاني ما أنت كل شيء جلعي إلا ويا صور ورايستو أقادين ما أنت ماشي كاتشو قاديسي كعرف قاديين تيك توك يدان نح فيرنا تويتر هذا فيرنا كلاب هاوس كان فيرنا وقاعدين كي هذا السياسة أي سكها اللي تشرن يجروبية أي سمي سكشرن أي سمي استه وحكا هلا يان أو أي كت يدينا يان لب كل جوه هيو رئيس الوزراء هو دي سياسة ده سيد اللوجو بهدي ليو سيد اللوجو دي تنيا كرسي أي هذا كفر ليان ولا له دين وحقور له ما كستر وهلا يان أنا جم معها يا وقاعدين كلاب هاوس كباقة تويتر كباقة وحد باقة تات إن تيك توك ما كستساس وهلا يان إن هذا المعاني ogalaad walaalka suubriku ogalaad Soomaali hadda tahay oo Soomaalinimada arabtidna ogalaad wadanka Soomaaliya horumar inuu gaaro qawaarishta wax ka sufee wadanka cadawgiisana wax ka sufee adiga idan kugu jirtaa qof walba Soomaaliyeed inaan ugu jirtaa kitaabka amartay oo adalka iyo dadkii diinta ugu dhaaratay waa jidkii saxda ahaa hadda samaysid midan ku sheedayo hadda diidid Ilaahay subhaanahu wa ta'ala haqi wa kalihi ninki haqi Ilaahay uu kalihi yar uu gubtaa gurigiisana waa gubtaa asaguna waa gubtaa nabadda oo haystana ilaaha ka ciideeya bil aadan kama ciideeyo adiguna kuu soo diraya inaad iska ciideyso intaasaan maanta kugula dardaarmayaa.